dadka ku dhaqan tuulooyinka ka baxsan magaalada Garissa ayaa si weyn cabasho uga muujiyay shirkadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsada dhagaxa la qodo gaar ahaan kan loo yaqaan gypsumka oo inta badan shamiitada laga hagaajiyo kuwaas oo hoog badan ka qoday meelaha daaqa iyo dadka ay ku noolaayeen isla markaana godadka oo aan carradii lagu celinin ay sababtay in ay ku dhacaan xoolaha mararka qaarna ayba ku sigteen caruurta yar yar hadii roob uu daana godadkaasi oo aan la xabaalin ay qasaarati ugu weyneyd ka soo gaari karto meel lagu foofaalay lahayd cadeyskii buurada ay leh meel u dareertay la dhulka laga qoday marka mana la duugay waa iskaaga tagay dadkii quday hadaan u warranay oo aan dhahnay sidan ma roona inagana geel baa wataa anaga geel waa nagala maqli waaye dhulka meel aan ku dareernaan la anahay in nagala duugaan rabna marka dhulka waa dhintay dadka deegaanka haddaan hay carrada joogay marka dhulku waa aan dowladdii aan la iskaasano wax nooga qaban karo aan dowladdii uga sheegano waa inay maartay dhib baa meesha ka imaaday hadduu roob dhaco roob weyn uu imaadana goodka biyaha galaayo biyaha hadday galaan oo biyihii meesha af marsamaan caruurta yaryar iyo wixii wey dheen caruurta yaryar dadkii arigii geel wixii dhan ba ku daadan waa dhib saa'id ba haddana maaji dadkan wax qodanayeen ninkan waan la hadalnay waan kali weynay mid ma aho laba ma aho kutoka kabtan iyo hudla goora ilaa waxa elbay dhulka saa u galantay gooyku waa la kari waay marka inay wixii wax nagala qaban karo wax nagala qabto magacayga waxaa la dhahaa Abshire Maxamuud maameynku duqayd ma waxba wixii bayaaka ama ari ama geel noo soo faayeen ama xalaha yaraa irmaanka kab ay noogu dareeraa maana dadkii naga guura naga guura naga guura waan kari wayne dacda waxaan rabnaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meeshan wax nooga qabato oo naga arharto oo naga duwaan oo kambiliga nagala ha yaa aad u casanaynaa waan ku dhib qabnaa waan ku dhib qabnaa waan ku rafaatana waan kar wayna annaga becshara ma qabno ilaa askar ma nihno dowlad uma shaqayno waxaa yare sacaha iyo haynta iyo halaasa xoolo noo ah intaasaa ilbaha ku korsana ilaa qarni qarni ilbaha ku korsanaya rag baa noo soo dhigtay naga xoog badan naga maal badan naga ilaahay magatay naga awood badan maajir kana kaaga horeyn ajnabi baa la wataa waxaa la wataa shiinay bay wataan turgi baa la wataa meelaan laga imaanin ma leh madow iyo caddaan nimaan imaanin ma leh ha hadlinaad nuu iyo annaa nin dhiba jirta xarigeedkii hoosisan inuu wuxuu yahay qodi kabtan kabtan wuxuu yihi rajiin baa alaa baa xalba baa lihi markayga wuu yaryahay cilba ma la hadli karinbo maxaa ku tookaa maantii awowgay aabbahay geedka may ku xabaaranyin liba xalmeel ku xabaaran yihiin qarigoodii nairobian baa sukaada waa loo safriy lafia dhex lagu safriy car joogdha waa lay dhehe geedkan nimaan soo istamal geedkan aan barra waan ku xambaarne cali baro waan ku xambaarne deqo macalin baan ku xambaarne dee geedkan nimaan imaan ma jirto intii aan doonayno dhan hataa kosol waa mureeb waan ku xambaarne waa mureeb udgoon intaa lagu bartay caradii meel xoogaa fay eber wargoodka naga xabaala waawa xoogii nairobi ka imaaday wargoodka qota dafaqida goota naga xabaala waan ku daalle ega tabar waa waa iska aamusay shub iska aamusay geel baa ku dhinte loo baa ku dhammaatay eri baa ku dhammaaday hataa ilmaha ku dhinta loogu soo bixiyay meel hudla goora meel la yidhaahdo yaad arkay naga qaaday hudla goora naga qaaday meeshan liba hale arka rag baa ka imaaday kabta oga imaaday wadda haluuqas oga imaaday oo qodaya koosaayda firiya waa ku yaal firiya sida loo yeelay koosaayda qariib saara aniga waxaa lii yidhaahaa Maryan Isaaq Cali waxaan joogaa Ramey Village marka annaka duqeydaa inagii dowladda ergaay u geysteen meel laba way tageen dar hadiisigaan la joogne oon mitin la laheen annaka dadkii gypsumka dhib ay noo keeneen ilmihii xoolaha markay raacaan ilmi yaryaraa meesha way ku dhacayeen waa un in la dado haddana oo laga soo bixiyo safar hore waxaa dhacday markii roobkii weyn uu da-e duqan wiil uu dhale oo ilmahan ay doob egan ba shan iyo labaatanka jiraan eh inuu ku dhex dhacay meeshii biyihii uu habeen markuu barye asoo intaa kurka ka soo jeedo salaadii laga soo jiiday geelaa ku dhacay oo laga soo jiiday nin baa hal ooga dhex baktida kubaa sac ooga dhinta ari baa ku dhammaada ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka gypsumka inay haqaanaga ilaahay nooga soo rido waa inagu ciyaareen kaayoodii dhulkay beddeleen dhulkii uu halaabe xoolihii gaajo ay la dhumi hayaan waxaan rabnaa tafadali tafadali hadday libaaxla ku jiraan hadday dhiciso ku jiraan hadday ku jiraan shaaci hadday ku jiraan lago
انتا صدام بوى ودن كارنجي ودن كاو هرمنا اني لدو فاو او ديرتي لوسو اليو نينكي جيبسين كاكوتا هدوغو انا وحنا هدوغ مولد بولا مولد دوغا لبحاني كيرجي جادك بولا مولد وحي اولا بكيرجي جادك هدنا اولاغ بدجن ماشان جيبسين ماشان قول هيو غارس بوكاسو بحتك تاجرين تسرها الهاوي روح كالكو مجرو أجنبي كلينا أوه وضعان داتك تاجيرين تها وما وضعان الروح أوضاقي أجنبي هالوق وضع يا درقصد إسكالي أنوكا حيوك بانو قولا قالي حب نين ورصد المالي أنوكا أوضاق بان حيوان قداني بالي يقولكو ما نزلي لهين واسودع وينا واسودع دولد وينا قوه سقادي واشي مالح بان قوه سقادي واي وحان وشي يينو كلام وايني أجن أجن ميلا وعرر نابان لعين كب أن وعرر نابان وينبو هدي دولد أجرتو هدو ماذا حجرو جبسي غنيتو عربودلي ميل لدغي مالهو ميل لوغو دقاني مالهو ميل اسكو دوراني مالهو ميل لبا فدينا مالهو جبسي غن هاني غالي دوغو دادكان ايا سيدو كالشيغين ان لهان دادو مرارك قارنا او داو عسو غارو ايغو دفاع ايا دولكو دي اي كوداشتين او وح نعفي اي سنكو هاي سن ان هوش اللغا وضا هالكاسي انو خسارة كينا موية عانيغا وحاني مغا ايغو مرحسان يغا لدها عمر حسن يرى يا لها أولي سبعين إلى بري كنيا طبعا أنت يا نولا بري طول الأجوان عسا هذا لا تنتور تبى عسا حقا كمر فرهم عسا يوي طول هذا عسا تجني إلا وانا لك إيماجن يركل وانا بنا وانا لبابا بابا وانو يجني بابا وانو يجني واحد وما يبقى قرون وما الوان سمر تمرنا وان ويني تمر يتاك تونا وان ويني حوق بان الله شاكتي وحالي كبتا افوين تاني قلت استا كبتا افوين تاني هالشير كبتا افوين تاني قلت استا دولدنا انا قابو انا قابو نيوحر مرنيو الى متى انا قابو حول بقوش شاكنا اهي كبتا افوين تاني قلت استا انت قدك واك انتو سعودة انت روو سعودة ورساهنا ييلنا حولا خود اقرنا حوايابا كنرول نفلي بان نفنف كنرول بان حولي هدي ان باجر كو قد لقا قدو وي بابو احيان وحبا كبان والانا شامن كبورة لبحل لبحل وحان وهاي ستار لبات يابل وحان وضع دي لبتورة نحضوضة سيديت تينغا إن لقلي هدي عن الله هذا اللي ومصلحة إن بقلي عن أو تغنينا وحان نولا دياري رك ديار دقال وحن ودي لرهو أنا قنا الدقال هذا ديار أمنهن هذا الضيال بانهاي تدكي نبتقلي يدي وحول بكشاقين آيانهاي waxaan ilaan laayneen oo la rabana waa ilmahaanay waxa dabada ka soo wadana waa ajnabi karo aanan war u hayn meel uu ka imaade oo caasana qabatay waan ararnay dawladdi baan u tagnay cabashaan u geysanay wax naga qaadaan wayna meelna wax ino dhaqaajiga ilaa saacadan meel aan tagina mar hadda maxay naga taagan tahay inaan dhamaasho intaan wadanka meel aan uga baxayna mar maxaa la yiraahdaa magacii diirasi uu nuuri ماشان لي رادو اللي هلان كل شيء ما انت رم حاجة اللي هدين اتدوى سنة انت ايضا ما جانكو سوق غاري المهي قوي اخر ستين مغيرن غارسك اخر ستين مال امر دقاقين انت ماشان جوي مركا انت ايضا ان بدقلي ما ودنك جوني ودن كان دن حكو ديغ كان دن محانا الشعب اي رابدي رابدي حويان كنول حويان كان كل غان هينانا لو اي اري اجيل ويان انت ما كل غانا دولة دا وحبان نوغم ما دو مشاركة ما قادنو waxaan maanta dhaqaale oo naga soo galay dowlad xageedana ma jiro laakiin waxaan ku nooleen aan ku deganeen ilmaha ku kursaneen xawayaanka ilaahayna sii weeyaan xawayaanka maaji aan ku kursaneen maxaa dhacday dad aan wadankan ahayn wajeer iyo meel kale ka imaade ilaahay ma inuu wadanka soo galay baala weesha oo kur dheer dhul intay galaan meesha ka baxayeen inay la imaadeen dhirti geedka dagaal laga dhigay dhulkii barna wax ka bixi lahayn asina dagaal laga dhigay xooli meel aan ku darsanaan weyne dad anaga aan la tashanne oo anaga aan keenana ma aha dad aan xaq u qaadanayno xaq aan ka qaadanayno ma aha dadka asaga intaas ay maxamulayna sanad iyo bar way ku jiraan barkood intaas aan walaalnimo iyo walaalayaal oo sidoo nama keentay waan dhumihay inay dad deegaan oo boolo degan baan arrinta naga joojiyay aan ku cabanayno aan dootaynin arrinta way naga diideen marka anaga meesha hadda imaan aniga waxa liira Muuse Cabdullaahi odayaashan aan kamid ahay meesha waan saaxda kana wuu badnaa waxaa dhacday meeshan anagu joogno teegaba 8 teega in la keenay laba degmo dhaxdood waan u tagnay marka u tagnay rag baa garuma lagu laayay oo isbitaalka la geeyay wixii waa dawladda way ogtay haddana waan u tagnay rag kalaaba noola dhigay hadda jooga
السلام عليكم ورحمة الله.